أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند كسو دوالة واركا صباحنمي أعلن سيدة ميديا وصباحنمي مسبيا خضب حساسي أي نوصو صعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسي جنرال إن دعادي وكبت بادي سكوداي ديل حلي وكسونا قدا حالانا واميشي لغو ديل إلمان علمي الله نحرسته General Yusuf Mohamed Siyad Indhacada ayaa ka badbaaday isku day dil maalmo kadib markii uu istaagay bartanka kursiga 138 sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan qoyskiisa General Indhacada ayaa 48 saac kor ka badbaaday toogasho meel dheer ah xilli uu ku sugnaa xerada xalane dhanka xeebta halkaasii oo lagu ordo galabtii iyo subaxii waxaana labo xabad oo lala beegsaday mid ka mid ah ay ku dhacday koofida u xirneed sida ay qoyskiisa sheegeen Indhacada ayaa ka tirsanaa saraakiishii hor istaagtay muddo kordhintii abril ee farmaajo kuwaasi oo si weyn u abaabulay ciidanka badbaado qaran ee bartamihii abril soo galay caasimadda muqdisho si ay u diidaan waqti kordhinta farmaajo sameystay 12kii abril almas cilmi oo ka tirsanayd qoys u dhaqaaqa xuquuqda insaanka nabadda iyo cadaaladda ayaa la xusuustaa in 20kii november 2019kii lagu toogtay goobtaasi si adag loo ilaaliyo oo u dhow garoonka diyaaradaha muqdisho xerada xalana waa goob ay degan yihiin inta badan wakiilada ka socda beesha caalamka mana jirto wax baaritaan ahi oo lagu sameeyay yay dilkii loo geystay almas cilmi xilli ay saarnayd gaari ku sugnaa gudaha xarunta xalane warar hor dhacay ayaa sheegaya in rasaasta ku dhacday koofida general Indhacada ay laamaha ammaanku ku tilmaameen rasaas habow ah oo aan ahayn weerar qorshaysan sida labada og yahay dilkii loo geystay elman waxaa la yiri xabadda ku dhacday elman waxay ahayd mid habow ahi fahdi yaasiin iyo farmaajo ayaa hore loogu eedeeyey in ay qaarijiyeen saraakiil iyo siyaasiin ka aragti duwan kuwaasi uu ka mid yahay allahu naxariistay general galaal oo la dilay bishii febraayo fahdi farmaajo ayaa inta badan shaqhsiyaadkii iyo saraakiishii hormuudka u ahaa badbaado qaran u qorsheeyey qaarijin marka laga soo tago xubno dhankooda u wareegay ama isku dhiibay si kastaba ha ahaatee ka filo wax kasta farmaajo iyo fahdi yaasiin dhinaca kale ku-xigeenka ergega gaarka ee xogeeyaha guud ee qaramada midoobay dhanka gargaarka bini'aadinimada ee soomaaliya aadam abdul mawla ayaa warka soo saaray xaaladda magaalada boosaaso xarunta gobolka bari ee puntland aadam ayaa sheegay in wax laga xumaada uu yahay dagaalka boosaaso oo sabab u noqday barakac kumanaan ruux ah oo lagu dul dagaalamay iyada oo xaaladda la joogo wakhtigaani isbeddelka cimilada magaaladaasi aad u kulul yahay hay-adaha hoostaga qaramada midoobay ayuu sheegay in ay diiwaan geliyaan kumanaan ruux oo isaga barakacay guryahooda kadib markii cabsi ay ka muujiyeen hubka culus oo meelo fogfog goobaha dagaalka ahi ku dhacaya sarkaal ka tirsan hay-adda qaramada midoobay iyo kuwa maxalli ah ayaa diiwaan geliyey xogta barakacayaal ku sugnaa magaalada boosaaso oo dib u sii barakacay maadaama uu saameyn xooggan ku reebay dagaalkaasi 700,000 oo ruux oo degan boosaaso u dhigmata 40% ayaa dib ugu sii barakacay guryahooda xaaladooda ayuu sheegay in ku-xigeenka ergega gaarka ee xogayaha guud ee qaramada midoobay arrimaha bini'aadinimada inay tahay nolol aad u adag boosaaso waxaa ku dagaalamay ciidamada puntland oo fulinaya amarka madaxweyne saciid cabdulaahi dani iyo kuwa gaarka u tababaran ee BSF-ta oo diidan in xilka laga wareejiyo agaasime maxamed cismaan diyaano dhinaca kale ciidamada kumaandooska xoogga dalka soomaaliya ee danab gaar ahaan ururka afaraad guutada 16aad ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka jubbada hoose ciidamada ayaa si gaar ah waxa ay howlgalka ugu fuliyeen deegaanka caliyow barow iyo tuulooyin hoostaga halkaasi oo fariisimo waaweyn ay ku lahaayeen dagaalyahanno ka tirsan ururkaasi al-shabaab saraakiisha ciidamada danab ayaa ujeedka howlgalka ku sheegay in uu ahaa burburinta goobo ay al-shabaab kaga sugnaayeen deegaanadaasi islamarkaasina dadka ay ku dhibaateen jireen ciidamada danab oo ay weheliyaan kuwa ka tirsan daraawiishta jubbaland ayaa waxaa la sheegay inay mararka qaar howlgallo ka fuliyaan deegaano ay ku xoogan yihiin urur gaargixisada al-shabaab fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo si dadban u weeraray dhagta dhiigga u daray madaxweynaha waqtigii ka dhacay iyo tiimkiisa ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble oo ka hadlayay shir uu qabtay wasiiradiisa ayaa sheegay in ay jiraan dad dano gaar leh oo doonaya in ay carqaladeeyaan arrimaha doorashooyinka dalka taa uu la jeedo madaxweynaha waqtigii ka dhacay iyo tiimkiisa roble ayaa sheegay in qabsoomidda doorashada ay tahay xalka keliya ee dalka uga bixi karo xaaladda adag ee uu iminka ku jiro waxa uu ku adkaystay in doorashada loo qaban doono si deg deg ah islamarkaasina shirka golaha wadatashiga qaran lagu go'aamin doono jadwal doorasho oo deg deg ahi master roble ma sheegin cidda ay yihiin dadkaasi hase yeeshee hadalkiisa wuxuu imaanayaa iyada oo khilaaf xooggan oo cusub uu soo kala dhexgalay madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo iyo asiga
farmaajo oo ka araysan ciirintii Roble oo ku sameeyay xubno kamid ah gudiga xalinta khilaafaadka dalka ayaa la sheegay inuu isku dayay inuu carqaladeeyo doorashada dalka sababta fil Soomaaliya ugu dagaalamayso ciirinta xubnaha gudiga ayaa la sheegay inay tahay inay rumaysan tahay in xubno cusub ay caqabad ku noqon doonaan rag kale oo loo wada xilibaanimo sida Fahad Yasiin Cabdiraxmaan Dheere iyo Cabdullaahi Kulanjiis Mareexan xogta aan helay ayaa sidoo kale sheegaysa in kooxda farmaajo ay sidoo kale ka caraysan yihiin in doorashada xilibanada reer Waqooyi aysan noqon sidii ay doonayeen oo ay ku soo baxayaan xubno badan oo aan daabacsaneen fil Soomaaliya dhowaane farmaajo ayaa sidoo kale ka walaacsan in shirka golaha wada tashiga qaran ee uu ku baaqay Roble lagu burburin doono labada deegaan doorasho taas oo doorashadii gedo u gacan gali karta madaxweyne Ahmed Madobe sida daraaddeed kooxda farmaajo waxay hadda isku diyaarinayaan inay abuuraan xaalad burburin karta doorashada dalka oo dhan iyo samata bixinta dowladnimada Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee farmaajo iyo tiimkiisa ama ninka lagu magacaabo Dilaaga Qusla Fahad Yasiin Haaji Daahir waxa ay diyaarinayaan in ay dagaal cir iyo dhul ku qaadaan Roble isla markaasina dusha ay ka saaraan qalalaasaha dalka iyo doorashada aan sii soconin dhinaca kale gudiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland ayaa shaaciyay qabashada doorashada 6 kursi iyo jadwalkooda oo ah xilliga la qabanayo kuraasta ay Jubbaland doorashadoodu qabanayso oo ah kuwa ugu horeeyay ee golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland ayaa waxaa ku jira laba dumar ahay waxaana 6 kursi ay kala yihiin hob ever 8 iyo laba hob 100 iyo 8 hob 110 iyo 3 hob 134 hob 200 iyo 3 hob 207 gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa shaaciyay in diiwaangelinta musharaxiinta 6 kursi ay bilaaban doonto 27 bishaan halka doorashada 6 kursi ee golaha shacabka abka ay dhici doonto 28ka bishaan oo ku beegan maalinta talaadada soo socota maamulka Jubbaland ayaa noqon doona maamulkii saddexaad ee bilaaba doorashada xilibanada golaha shacabka waxaana ka horreeyay galmudug iyo koonfur galbeed ummad yahay dayowday mar hore dawgii ka halaabay ummad yahay damirtii dadnimada ah laga saaray ummad yahay la dandansadee lagu dul noolaado ummad yahay ninkii dililahay daba guclayneysa ummad yahay wixii loo dirsado aan marnaba diidin ummad yahay markii la isku diro lagu danaysay ummad yahay dariiqay furtaba dayrka lagu gooy ummad yahay daqliga dhiibatay lagu dulow hay ummad yahay haldoorkay dhashaba lagu hordooxay dhamir xumadu waa waxad salaad shalay u dayrteen maantana yariiso min dilay idin dul joogaa galaal uu dambeeyay ma arag geesi daba joog adin ka dayacay eeda wuxo gal ma dilateen war diiwaanka waxa idin ku qoran waa dhamir xumi hadba dawlad beedeen oo dacar hoostaal iyo dana diktatoriya daba ordayseen maantana dirkoori ayaa duubka loo xiray war waa ka dariiqyada ka xiray dumarka fooshaa waa ka dibad baxyaashii risaas kula dul heesaa waa ka gada ku duulaamayo dhiig u daad yahay waa ka dastuurkii qoray diiday oo nacay dekad iyo madar iyo kanbani deeqday laga keeno asigoon dariiqyadan burburay shilin ku deeqaynin duruus iyo tacliin saara tahay nabad warkeerday daryeel caafimaad noo san jirin deginka aan joogno oo dulqaad ku nagu idil yahay nagu digayay xamad dayo noloshayna waa uga daraayay waa dufayle aan garan xishoodina soo barane xilka inuu ka dago iyo wuxuu doorasho u diiday dan kale tamo haya inuu daawo noo yahay dadka inuu gumaado rabaa duqsiidiisi diktatoorna lama aaminayo dul inkaar qaba ah damaca iyo ujeedada hadan yara daraasay doq kastaba hadan fiiriyo dirada u saaray dabciga wataa waa midka jalay ku diideen odaygii darad kama duuna waa ul iyo dir war waa dhiga dameer oo kale wax isma doorshaan oo reer diin waa lagu yaqaan damacan suuleynin xilka kama degaan oo kursiga waa ku diriraan dalka uma turtaan maalintii jagada loo diido doono waa ku qararaan markay dacar abuuraan dariiqyadii hadaad xiratay ee dabacdayeen naxday dekadii hadaad muruxsatay dhururuq noo diiday waxba damac iyo kula durgina dib uga soo laabo war deeqday nuwaad arursatay doorasho u kaalay hadii kale dagaal noogu baqdaalin baa tahay afartaas runtoon dulum lahayn dalma uu sheegay daraasaadka taariikhiga dahma uga qaaday dhanti uu lahayn ma u cabiray doqon imoodeen afar kaleena dulkan hurda deerma ugu waabay umarow diciifta iyo deequ xilataaba qoor qoor diciifta iyo deequ xilataaba aliyow diciifta iyo deequ xilataaba darajadan dadkii lagu helayo waliba deegaanki dulmi iyo waxaa lagu hayaa dulimaad culus dariiqyadina waa laga xirto noloshii loo diid waxaana loogu sii daray haddana waa dil wadareed
asagaan madeeqe hadii daa'im laga reebo dadku adinka mooyey cid kale kuma dangiigaane qosolku ba daanaano galaa dul hore yiriy afka haddaba loogu xiray barasho waa deeq umadan dareeqay martaba lagu dilow haayo hooyadan dayacanoon lahayn madax u doodeysa dhacdadu dambeysa wadnuhu ila dikaamahay maatadan la dilay dadkan lagu dul ooyayo miyadan dareemayn jirkuna idin dibaaxin adduunyada ninkii doora oo darajo weyn gaara halka uu ka duulantaga laga dhamooda darbi xoogana waa inuu helayo gobol iyo deegaan ninkastaba dadkiisa u yahay door la faansado e dagaal idinma faran ee maxa hadal idin diiday waxaan kula dardaarmaa bulshadan dhabula deegaanka dulqaad inay lahaadaan wax badan uma dambeeyaane dagaal inuu bilowdo u rabaa sidan dayaayaaye dantuu nagalahaye uusan helin waan ka digayaaye dhaqaatiirtay dooxeen walun la isu dayeen ninkii dilay waxaa iiga darankii nin idilay waxaa iiga darankii usoo diraye doqonna miihi waan garan karaayo dilwadareedku dirnacaybiyo waa aana raacsana dadugnaaye soo diyaar garow waa maxkamad laguna daymaayo adigaya raggaa duufsatee wada dulaaliina adigaya raggaa duufsato wada dulaaliina rashwaduna u daa'iman tahee dabaqyadan taagtay dajaal keensateena iyo abbi idin difaaceeba daldalaad ayaa idin sugee daweyn qataaba dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.